dadkii ku hantay beelay deegaano ka tirsan Soomaaliland abaarihii ka dhacay ayaa waxay cabashooyin ay ka hormuujeen afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer. Wariyeen Cabdiraxmaan Rooble Cabdullaahi ayaa warbixinta warka magaalada Burco inooga soo diray. dhowaan ayay ahayd markii abaaraha nuuceed hore loo arag ka dhacday badiba dhulka ay Soomaalidu degto, waxaanay si gaar ah raad ugu reebtay Soomaaliland, gaar ahaan gobollada bariga, taas oo ay weheelinaysay biyola'aani. Walow laga soo dogay abaartaasi oo eebeer raxmaadkiisa u shubay dad iyo dunyaba, haddana waxay abaartaasi ka tagtay riiq dheer, waxaanay badiba bulshada xoolo dhaqatada ka galaafatay dunyadii ay manaafacaadsan jireen, kuwaas oo kaamam ka samaystay gobollada waaweyn ee dalka, kana soo xarooday baadiyihii ay ku noolaan jireen. Haddaba waxay soo taraya cabashada dadkii ku caydhoobay abaartaasi, isla markaana ku xareysan kaamamka ku yaala duleedka magaalada Burco, kuwaasi oo maanta bannaanbax ku muujiyay cabashadooda. waxaanu idinka codsan ha nalaga qabto gobolka bara saabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka maayirka saddexdaa nin waanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay qaxoontiga yaalla airborka dabadiisa ee xooluhu ka baxeen ay baahidu soo xareysay ha nalaga qabto wax alaaliya wixii maamulka iyo madaxda sare ee Soomaaliland ay noogu dhiibeen alaanka waxaanu ka haynaa ma jiro maatadeedu way maranaysaa joognaa airborka dabadiisana lagu xereeyey halkaasaanu ku xareysannaa cidina looma maqnayan ilaahay ahayn caruurtayadii iyo maatadayadiina halkaasa afriyaataga saalalaya jooga hadalle waxaanu loogu jawaabo markaanu dowladda aanu nimaadno gobolka soo galnay aanu madaxdayada u nimaadnona cagaf baanu idin gelinaynaa cagaf ayaanu idin gelinaynaa maanta dowladdu taanu cagaf inayna gelisaan uga fadhinay maaha waa tii ay xuquuqdayada inay eegto hoos loo eegto maatada jilicsanaa hoos loo eegto aanu ka sugayna weeyaan annagu waxa weeyaan magaalada Baloodheena kuma lihin deegaan ahaanna uma lihin magaalada shaqo kumaanu lahayn walba xoolaan dhaqanayna xoolo dhaqataanu ahayn si deg deg waxaan ugu codsanaynaa madaxdayadu inay arrinka iyaga ay noogu fuliso jawaab cadna ay nooga soo qaado madaxda gobolkana waxa weeyaan ay noogu soo farageliso hore waxaanu ka mid ahay beesha joogta waxaanu nahay beesha degan airborka dabadiisa ee qaxootiga ah kuwaas oo ah reer miyi ay ka dhammaadeen xooli saddex biloodna waanu degelen halkaa dowladda gobolka Burco maayirka iyo bara saafka iyo ku-xigeenka midna nooguma iman meesha maamulka dhammaantii maana arag dadkaas oo barakacyaala xoolodii ka dhammaadeen xoolo dhaqataaha kuwaasoo aan lahayn hoy ay galaan iyo waxay ruwadaan iyo waxay cunaan midna iyo caafimaad darro intaba ay hayso gobolkuna uu ka dhiga qarsaday waxaanu leenahay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guutida iyo golaha baarlamaanka waxaa naga qabteen bara saabka iyo nimanka airport ka yaalin lix bilood baan meelay lixdaa bilood wax halaale wax nooga keenay ma jiraan dadku halkaasu ku maranaya caafimaad darro shuban baa iminka ka dilaacay wax halaale wax naloo markaan u nimaadno bara saabka wuxuu odhanaya in yar isuga dabeetana uu baxsanayaaba marka waxaanu leenahay madaxweynaha bara saabka xukuumadda ka talisa ee gobolka Burco degdeg ha nooga qabto waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Tirike telefeeshka caalamiga ee Kalsan magaalada Burco